الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مضليال يا مروين لما المدح ذكرنك يا مرشدة كلواء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبي وانا أكسن جمعة وانا أكسن إلهي بامرك ورم هالة أو هالكن سكوكي كاني حسكن أنكو حسينو madaxweyneheenii qaaliga ahaa marxuum maxamed xaaji baan ciqaal oo maanta laga joogo maalintuu geeriyooday 20 sannadood oo shalay uun boodaysatay ninkii shalay nooda in 20 sannadood shalay uun baad boodaysay. Marka hore ilaahay waxaan ugu baryaynaa sa la sheegay dhammaanteenba in ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, ilaahay uu ka dhigo inta harka maanta carshiga toddobada carshi ee toddobada qof ee loo hadhayo ilaahay ka dhigo. Inagana saa la sheegay waxaan u baahanahay inaan ka faa'iidaysano ammaan ku dayano hogaamintiisii wanaagsanayd. Wixii maanta halkan caawa laga sheegay oo dhan markaad eegto, nin kastoo inaga mid oo reer Soomaaliland wuxuu qirayaa inuu ahaa aabbihii qarankan dhidibada u taagay ee soo dhisay waqti adag oo aynu u baahnay inay Ilaahay noo keenay inaga saaray xaaladda adag oo maanta aan kaga duwanahay. Walaalaheena Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Soomaaliland waxay dheeraatay Soomaaliya, maxamed Alla naxariistay marxuum maxamed xaaji baan ciqaal. Niman meel buu ku bartay annagu araggiisa wax ugu horreysay markii jaamacadda Cabuud la aasaasay, annagoo dayactirkii soo kasoo gudubnay jaamacaddii la furay, dabeedna library weyn buug fara badan la keenay oo meel la dhiga la waayo, waad garan kartaano iskuulladii hore way koobnaayeen, dabeedna meel dhisma oo 3 qol aan isku furayno ayuu booqasho noogu yimiday. Jaamacadda maanta saaray araggiisa, dee taariikhiisa magaciisa war hayay, laakiinse araggiisa aan arko anigu maantaasay ugu horreysay 1999 markaan ka jaamacadda sanad ay shaqaynaysay. Dabeedna markaasaa lagu yidhi hawshaana wado ka injineer ahaa oo rafsiyeerka ay kaalin jiro halkaasi shaqada maraysa, waan u warbixiyey ninkan waa injineerka shaqada wada la yidhi. Markaas halkiiba deeqsi waxaa loo dhashay, deeqsi loo dhashay. Su-aal buu na weydiiyo imisa ku filan inta hadhe dhammaynayso guuri $10,000 baan dhehe iisoo doono buuri isla galabtiiba. Waxaan moodaynay inaan dabaka u hargeysa tago inaan la siin doono, laakiinse galabnimadii markii gurigii la isugu tagay maqribku unbuu yeedhay brofeseerka Salimaani yeedhay ugay soo dhiyo martaban kune hawsha wataasa ku dhameey buuri. Sidaasaa markaan horta barashada anigu araggayga horreysay iyo barashada madaxweynaha arko igu horreysay runtiina. Hadalkii maanta caawa odhana shubin wax ku gabagaboobaya Soomaalida ku maamaadaa dargeys xiray iyo toqoni ka cabtaa, dargeys xiray iyo toqoni ka cabtaa. Wixii u xidho maanteenaas oo dhanay maanta magaraysa dowladnimadii iyo nidaamkii u dhisay iyo dhammaanta inteenaas oo dhammaanta ku faalinayo aragtidiisu inay fogeynna hadalladiisa iyo khudbadiisa laga garanayo. Ereyadan ka xasuusto khudbadiisa waxaa ka mid ah maalin khayradda ka hadlay wuxuu yidhi waxay iman doontay buri in halka aan joogno oo Hargeysa fooqis wada qabsado daara dhaadheero skyscraper iska dhismaa buri. Maalin labaadna maantii la furiyay telefoon oo isgaarsiin telefoon telefoon la furiyay wuxuu yidhi waa maalin baa iman doontay buri telefoonkaasi inanta adiga la joogtay in hegeel la joogaa ubaaya ka hal dooraan. Waxay muujinaysaa
hoggaamiyaha aragtidiisa fog iyo ku talagalka ugu talagalay waddankani halka uu rabo inuu gaarsiiyo warqad qoraaloo warow qorna waan akhriyo yani marka waa jiroconaysaa marka inuu maanta akhrido iyo waqtiga uu ka hadlayay iyana maanta joogna wixii maanta uu sheegay waxaan dhisaynaa buu dal dimuqraadiya oo cadaalad ku dhisan oo mujtamacuna ay ku nool yihiin oo sinaan iyo cadaalad ku nool yihiin iyo xuquuqdooda la raseefgareeyey ayaan dhisaynaa buu demarkaad maanta hegtaarka inu joogno xoriyaddaan haysano dimuqraadiyadda aynu gaadhnay waxaad dareemaysaa inuu dadka ka horreeyey marka waxaynu ubaahnay dhammaanteen inaan kaga dayano dhammaanteen hogaamiyaasha haddaanaa nin wal meel buu joogaayah hogaankee inaan kaga dayno cadaaladdiisii haladaygiisii waxdhiskiisii aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu ubaahnay dhammaanteen waxaanu uducaynaa waan kusoo gebagabaynaynaa ilaahay naxariis jannaan ka waraasheen dhammaanteen intaasaa maanta ugu filan ilaa saddexaa saacadoynu fadhinay ee qof walba inaga midan lahaa allah u naxariisto in aamiin inteenaa islahayn taasaa wax weyn maanta u ah in wax lagu taariikha lagu qorana uu mudan yahoo saay sheegtay kaltuun anigu markaan xukuumaddii hore siinaya la joogana habeen baan kasoo qayb galay xafladda si furan baan u yidhi maalmaha waxaa la soo jeediyey lacagta soomaaliland ee cusbayd ha lagu sawiro waan taageerano siyaasiyiin xukuumaddii aan wada joognahayd way ugu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe sababtoo waxay naasoo dhaba qabyaaladaa ka xoog badan qaranimadeenni iyo qofku wuxuu qabtay kelmaddii aan idhi uu mudan yahay in lagu sawiro shantaa kun madaxweynaha marxuumka uu mudan yahay sababtoo aad garan kartaan maraykan oo laba boqol oo sano dimuqraadiyadiisu tahay dee laba boqol oo sano rag baa soo maamulaya laakiin sana rag baa yani sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaa oo lacagtii maanta maraykanka dee in gaala ku sawiran labadii boqol kuma sawirna marka inaan ka bakhaylno hogaamiye ka dhex muuqday hogaamiyaasha kale oo intuu qabtay cinan qabanin inaan ka bakhaylno maahine inaan taariikhdiisa qorno inaan airportka cigaal international airport keliya ku daynine meelo kaloo muhiima iyo hadday lacag tahayba inaan ka muujino uu inaga mudan yahay marxuum aad iyo aad hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.